gordho qarax u garaac dhacay dhankaasi madaxtooyada agteeda guriga qaraxu ka dhacay iyo sidoo kale guriga gaalaa loo dhowaanaya waa la wada gaaloobaya inkaartun idinka idin haysataa ilaahayna ka baq ilaahay ma ka baqaysaan sharciga gaalada isla aadina nin waxa jooga jooga kanada marka hore waa inii salaamay dhammaan shacabka ummadda soomaaliyeed ninkii saaxiibkeen ah marna idinka fanaankiinii salax sanaag hadda ayaan la hadlay waxa ii sheegay inuu nabad qabo oo caafimaad qabo mar walbo anaga genderka ka hadalno waxaan la dhahaa waxa u doodaysiin LGBT iyo lesbian iyo balaayo jooga yaa rabbi anagaa u rag rabnay xaa lesbian ugu doodahaynaa waa waalintiinba waxa laga hadlaaxeeta anagaa maxaan ku raadahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu kulanti wacana wanaagsan diraantiinba bulshadii dadka laga beeray waa weelkan alaabarcawi bilowdi leh baranay ee ma barideen soo dhawaada soo farfadhiista sidii sharafta dhaqanka karaamada caadada intaba inoo ahayd allah sharfo muuqaalka inoo la garaya macnaha niyadiitaan nagu kaawadaya allah sharfe si kastoo haataba waxaan idiga mahadcelinayaa dhiirigelintiina garab istaagiina iyo sidoo kale fanaankayga weyne saalax sanaag waa ku faraxsanahay inaan ka qayb galo soo dhaweynta saalax sanaag farxad beena ii tahay wallahi inaan caawa imaado fanaankayga aan taageero waxaan leeyahay magaalada waa magaaladaadiiye inaadeer raaxayso aniga saalax baasha hambalyaan aniga saalax baasha meel dheer aan ka keenay in badanaan maaragtay ceesho milix ma soo ahayn isku kooxna wada hayoon dayax baan ku soo wada jirnay farxad gaarahay ii tahay maanta inaan muqdisho ku soo dhaweeyo walaalkay laysmaxa qiree taageerayaasha saalax number one aan ka ahay aniga saalax gordhow qarax u garaac dhacay dhankaasi madaxtooyada agteeda guriga qaraxu ka dhacay iyo sidoo kale guriga la galay waxaa degan saaxiibkayga marna fanaankiina saalax salaag saalax ilaa hadda faraha kuma hayno meelaan ka wacno meel laga wacno lama haayo telefoonadiisa dhan waa xiran yihiin sababtaasaan jeclaystay inaan nila wadaago in saalax waqti xaadarka meeshaas wax ka dhaceen anagana faraha ku haynin aan saaxiibkiis u dhowaa ahay oo magaalada kusoo dhaweeyey marka dadaal dheer kadib alxamdulilah saalax uu nabad qabaa ilaahay waxa waaye kasoo badbaadsay inta ku dhiman ilaahay ka badbaadiyo oo maasantii saaxiibada usoo ducaysay aada oo maasantii gaalaa loo dhowaanaya waa la wada gaaloobaya inkaartun idinka idin haysataa ilaahayna ka baq ilaahay ma ka baqaysaan sharciga gaalada isla aadina nin waxa jooga jooga kanada intuu iisoo istaagay meel walbay ku jirtaa wuxuu joogaa waddan sharci ah oo kanadiyaana safaaradoodii waxay ku taallaa muqdishoay ku taallaa kan ingiriiska iiga soo hanjabaya oo dhahayo gacantaa lagu dirana sharci buu haystaa safaaradiisiina waxay ku taallaa ingiriiska ani horta mid baan rabaa ballan inaan qaado ninka isku daya anigana iska bilaabo ninka isku daya inuu anaga baraha bulshada nooga hajabo oo dibadda jooga wuxuu aaminsan yahay sharciga uu haysto inuu ku badbaadayo isagoo gabadhiisii ama gabadhii walaashiis ahayd ama gabadhii la dhalatay la kufsaday oo raba inuu maro saaro sababta ayagaa banaanka ku kufsada waxay og tihiin maraykanka ha ahaato oo yurub ha ahaato ragga u xiran oo gabdha qabsaday timihiin oo ka badayin inta hooyo singal maadara waxa ka tagay waa rag ma aha ani inaa inta fiican ragga aan wax ka sheegaa inta 31 sano ina baabi'inaya annaga qori gabar haysata ma jirto gabar wax kufsatana ma jirto gabar sharci ku xadgudubtana ma jirto waxa sidaa samaynaya waa rag laakiin aniga waxa aan dacwo ka ah oo rabaa nimanka dibadda jooga oo baraha bulshada soo fariista oo hebel iyo hebel la dhahay oo qof kasta la helay isagoo baasboor swedish haysta norwich haysta danish haysta maraykan haysta australian haysta inuu iiga soo hanjabo halkaa isagoo moog in safaaradiisa ay ku taalo muqdisho adaa safaaradaadi muqdisho ku taalo ani ima dhaaran karta wallaahi baydaan cid usoo dhaaran karin inaydaan cid usoo hanjabi karin al-shabaabna inaydaan kusoo garab siin karin kuwa waxaa arkaysaa wariyaal isku sheegaya oo dhahaya maanta waxa hebelowgii ay dad ku laayeen khawaariijtii ayuu buunbuuninaya fiiri maydkii wuxuu soo dhigayaa askartii iyo ciyaaladeennii
مركزه وحور ربع إنه دبدي مركه وكبد بعده والله عنده كبد بعده نادقان واحد أوقاتان نمنك أنا جا واحد كلام مرة هيا قاضب كان وحور صعنايا نينك وذات كشيعانايا آمين إن جبر لفولي وآيد ميوجسو دريلين كرا أنا الصومالي أي حال واحد ربع إنه مانت واللي جاي جبر ومدود كيف سيقع صار حق الآن وابلابي وأنا دميستريا إلهي وحن هر بلنتي نكو قاضية أما إنا مقدسة وقتها أما إن شرعي على أنسعي يهرت وحن الربا شرعي إن لغو أنسعي مالي والبا وحن لدها محال لدها قبلها جنسي أيال هوسكلا سكيا كادشي محن كوفا لياليس بيابت أنا بنينو باهن وراي بين هسكوشي بنينو بنت أشيء جيد هالشيء أما وذات شيء أرتو تدبات إن يلا بدي فرقة نبغى على سام سدين تلو بشيء هاد اللي قشرة نيمك الشيخ هذا الشيء أنا يا شيخ موضعها شيخ وح أنك أنا يبت بادية أو الشباب كيجي عليه شيخ وح نوقع أن أنك شرع يقول دور إسلام أنا أرتو أفر يطبعك يبقلك القرآن ك وعقبه أيام قبه أنا وح كلنا مرة بقى. وحن بلن قاضي الشرعي قان إنا بارلمان كو قديسة وكسبينو قدقي حرهوسات كان لتشوغة قبادة حقوقيسة واليقة ترطى أنك قبدها أيقة إسليدة ما أغيه ما أنت اللي بقى قبدوه دو قديا حيسنا قدقي أرمها بلشادة أو بارلمان كقبر باه أو ولعاد آد أكتفوه حقوق الإنسان كان حلبانة دا إنتي صوماليا وددك أوه أكتف سنبايا هاي أنك مدبا إدين شيغينا كتاب كقبدها صوماليا دبا إلاليا iyagaana lagu xadgudba anagoo kitaabkii haysana la ilaha illallah muhammad rasuulullah baa lagu xadgudba gabdhii la fuulaya oo gabdhii laga waxaynaa ani soomaalida waxaan leeyahay war maxaa u dhaleysan gabdhaha hadii aydan protect garayn kare waa ya u dhashaa aba ugu tah waa inkaar alle kugu ridiyo gabar ay kuula dhalatay oo hortaada loogu xogaya midda waxaan rabaa ay sanataradu ay ka dhawaajisay oo ay leedahay hooyadii ayaa waxay tiraahday gabadhii sharafteeda ma keenin karno anaga sharci baa u baahan mar walba anaga gender ka ka hadalno waxaan la dhahaa waxa u doodaysin lgbt iyo lesbian iyo balaay joog ya rabbi anaga u ragramna xaal lesbian ugu doodeena waa waalidtiin waxa laga laaxayta anaga waxaan ku raadaa u diyaarahay hadaa oo lgbt u doodeen dalkan horta aniga ma u iman lahayn oo yurubtan ku barbaaran joog la hadaa lgbt iyo balaay qurunkaas aan aaminsanahay waxyaalaha ugu soo hijrooday dalkaas ay taayay kamid tahay aniga inaan wax ka qabto dalkaas ay shaqadeeyma إلها فصحي وسيربان أو رخمان لكن قوم اللودني ماذا إنا ماركنو بلد كينو كسو بدت الشكيون يني نجعلن وحاس الدليل كفسي لوجستو إما سعره ويل لا كفسي لوجست وحاسيت ما محام كره هذا ما وح أو دمير إيو إيو دين تقر اسمية حدي كواسيت الدفاع إنه أنا جن نلقط المام كورا أنا جينا قوم اللود أسين هايبا ووح أو محام كره هذا تعدي وحويان wax raqiis ah oo la rabo anaga inaan yidno loogu jibiyo laakiin anaga hadda sidaas fudud loogu jibin laha intaano haween oo madaxa ma baheli lahayn hadaan ahay haweenka Soomaali waxa markii niga codsanaya sidoo Ilaahay yiri wa'tasimu bihabillahi wala tafarraqu kulligeen inaas wada qabsano oo wasaaradii gudoomiyaha ku dawo dhagno wixii xarig u baahan ana idin joogo ii soo sheega walaay bilaay tala hadda waxa laga dhawaajiyay kiis oo gabar maxaan ku raadaa oo naafa wax loo geysto kiiskaas aanay musoo gaarin laakiin ay kiis uu soo gaaray hadda maanta tirakoobkii waxaan ku jirnay tacadiida loo geysto dumarka galmudug iyo gobolka banaadir kaliye kun waxa soo gaaray 119 kiisas toddobaad kamid ah waxa loo geystay caruur dad dadooda ka yartay 12 u dhaxeeyso waa caruur yaana qaangaar ma waa inta anagana soo gaartay imisaan soo gaarin laakiin waxaan civil society iyo wasaaradaha iyo dhamaan haweenka Soomaaliyeed hadii saldhigyada ay ka shaqeyn waayeen ana idin joogo meel ay iga soo heshiina ma waayneysiin ani social media da oo maxaan ku raadaa ka dhax shaqeystaa ee isoo gaarsiiya aan isla wada shaqeyno aan dhamaanteen isgarab qabsano hadaa isgarab qabsano waxaan hubaa inaan san maxaan ku raadaa gabadhan tacadiid loo geysan caruurtana loo tacadiid geysanayn